halka waxaan maanta ka hadlaynaa waxa inagu soo dhowo fudud ee inagu soo haya tartanka kubadda cagta ee gobollada Soomaaliland oo gobolka Awdal nasiib u yeeshay sanadkan in lagu qabto qayb ka mid ah inta ugu badan. Marka sidaa darteed waxaan shacabka ugu baqayaa degmada Buurama khaasatan inay xil iska saaraan sidii ay habsami socodka maxaan ku dhahay kuubkan ku martigelinayno iyadoo martigeshiinta inaga la inagu yaqaanay shacabkuna ay kaalintoodan aaminsanahay inay ka soo bixi doonaan. Waxaanse laakiin dhaliil u soo jeedinayaa halkeedii taalla weliba guddida heer gobol ee loo magacaabay inay isku dubaridaan xulka gobolka Awdal iyo qaybta qabanqaabada ah, maadaama gobolkii Awdal degmada Buurama magaalada Buurama sanadkan lagu qabanayo waxay ahayd iyadoo laba tirabo laba jir dib loo dhigay qabanqaabada kuubka in la qabto. In ay weli liigayso meel laga haystaan waan garanayn. Guddida qabanqaabada heer gobol ee loo xil saaray howlahaas inay isku dubaridaan waxaan leeyahay oon u sheegayaa guddidu haddii ayna xilkeedii ka bixi karaynin oo inay isku dubarida ciyaaraha iyo dhalinyarta xulka ee sanadkan nasiibka u heshay in ay ka qayb galaan oo ay u tartamaan gobolka Awdal in la dhiiri geliyo haddii ay guddidu ku guuldaraysatay oo garab joogsadaan waxaan leenahay xilkaas laydin igmaday waad ku fashilateen totally. Cid kale ha loo igmaday iska casila ku oran lahaa iskaga taga meesha sababtoo ah bil iyo dheeraad bay maraysaa oo isdaba wareegayaan meel alla meel waxay ka soo qabteen lama helo. Inimada aalamiitadooda gobolka Awdal cid alla cid ka warhaysay ma jirto. Isku duwahaya intay maxaan ku dhahay guddida sportiga ee tababarayaashunba la rogan. Waxaan kalaan ugu baaqayaa ganacsatada qurbajoogta shacabka gobolka Awdal iyo degmada Buurama khaasatan iyo nimanka ka soo jeeda gobolkan ee maxaan ku dhahay baarlamaanka iyo wasiirada ka ah inay garab joogsadaan dhalinyarta gobolka Awdal sida ay wasiirada kale ee Soomaalilandba ay u garab joogaan ay u dhiirigelinayaan. Waxaan kaloon mahadnaq u jeedinayaan hambalyo u diraya saddexda dhalinyarta ahayd ee casuuntay inamadaasi ee ka mid ah injineer Jimcaale iyo Cabdikariin Seen Caateeye iyo Faisal ninka la yidhaahdo oo run ahaantii in ay waajibkoodii ka soo baxay inamada reer Buurama inamadaana dhiirigeliyeen hambalyaan kuwa u diraya. Waxaan kaloon u dirayaa iyadana maxaan ku dhahay golaha deegaanka degmada Buurama iyo mas-uuliyiinta fulinta oon anigu ka midka ahay maxaan golaha deegaanka degmada Buurama in ay waajibkoodii ka soo baxaan iyaguna oo dhalinyartaasi xil iska saaraan. Dhalinyartan waxaa loo daawanayay ee xulka gobolka Awdal waajibka dadkii intii dowladda qaranka iyo wasaaradda sportiga intay ugu talagashay iyo gobolkuba waa diyaar, laakiin dadkii reer Buurama ama qurbajoog ha noqoto ama shacabka ii kale reer Buurama ganacsada ha noqoto inamada ciddii ka warhayn lahayd xilkooda dadka loo igmaday maalin kasta inay garab joogaan ahayd xilka anugu waxaan leeyahay ma sii wadi karaan. Waxaan u arkaa shalayna hadalka ay lahaayeen ay soo jeedinayagu isuduwiinay ka maqan yahay islaantii xaabada qaadi kari weyday ay soo beriyatay salaamu calaykum xilkaana iska casilan lahayn wlatahiin shacabka reer Buurama waxaan leeyahay waa dhalinyarta xulka gobolka Awdal ha la dhiirigeliyo ha la iskarab taago. Anagu gola deegaan weli waan gaabinaynaa iskama reebayno. Waxa weeyaan in waajibkii iyo inimadaasi waajibaadka ay lahaayeen inay iskarab taagaan la iskarab taago dhammaan iskama saarayno golaha deegaanka. Waan leenahay anaguna dhaliisha oonu garab joogsana wixii maanta ka dambaysa mas-uuliyiinta iyadana ku dhiirigelinayaan u marinayaa in ay xil iska saaraan arrinta maadaama gobolkan maanta magac u tahay in lagu qabto ciyaarihii isla reebka gobolada.